عصرامية مشرحة مدحوينه احس بك معارض حي وطني يا أورك كار مظنين عبد الرحمن محمد عبد الله يعرف وحسرام يا حكامية بدومية أورك أي أورك أي جو سياسات كار مظنين محمود حاشي عبدي وحسرام يا بدومية حس بك وطني مظنين حمزة علي حاج حسن وعن قارو سلام يا قدك قبل قابضة وعن سيقارو سلام يا مدن ياشا هل كافر يا شرفت له يا قلها وكيل لدى وعن الآن ترى هرشة لقبسين أدي البدمة ستة مدن يا لي مرغوين وحي لوقنا عند الكينو وقالي وقت دور الشرف إنما قو كجبنا حالتي قوات كيد المدني لما تقص النظر هذا المدن بيه ودلك الواجهة حالتها صامي العكرا أول قبل هذا قار قوت يدل كقيم كم ده أبلي فراك بحي ودعك يك بعد قاله أوحوكن خاصو سهوي برشاد طيرتا إرهير سومالي لال وحي الله كإن سوكاري سلو نبحو أيو داري أي كل كينا ماتا ee halkani heshiiskeena maanta ee halkani wuxuu daarayaa si dadkan uga baxaan qalaasa siyaasadeed iyo culaysyada dhaqaale ee haysta uu daarayay mudanayaal iyo marwooyin maanta waxa qormaysan taariikh cusub oo la dareen umadeed oo ah in maanta dadka badbaadadiisu sidii ay ku jirtay aynu yeelna dhammaanteen inagoo awr siyaasadeedka kaa iyo xisbiga wadani walaalayaal waxaad ogtihiin fadhiga maanta ee hogaamiyaasha halkan ay ku saxeexeen maaha saxeex keliyaata oo dhinacyadii halka ku saxeexay dalwa ee waxa uu dan u yahay dadka ku nool jamhuuriyadda soomaaliland gees ilaa gees waayo waa xasilinta nabadda waa meelmarinta labada bilowda doorashada gaaray walaalayaal waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii kala qaybinta waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii isnacaybka waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii dictatornimada waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii rajaxumada waxaynu maanta gabagabaynaynaa in laga cabsado qabsoonida doorashada waxay nufuraynaa jidka wada dhalashada waxay nufuraynaa jidka rajada waxay nufuraynaa jidka inaynu ku soo celinno somalilandi la yaqaanay ee geeska afrika qaybaysay waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka geeska afrika waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay raggii isku dayay inay taataataan maanta halka loogu dhameeyso maaha sowmaynaa dhammayn maanta walaalayaal anigu dhowaantoola maan tegay fariin weyn baa layga soo furay fariintii layga soo furay hogaamiyayaasha isbahaysigu dhegan waaweyn bay ku dhegaysteen waxna ka dhex aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halka laga akhriyay soomaa waxaan leeyahay haddaba anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga dayarta ee soomaalilan waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka awdal baan ahay reer awdal waxaan leeyahay walaalayaal halkan laba qodob oo waaweyn oo awdal gaar u xuseeyabaa ku jiray waxaan idin leeyahay haddii aad dadka igiin tihiin haddii aad waa tihiin oo waan hubaa sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno si aynu dalkan u badbaadinno si aynu dalka doorashooyinka ugu soo celinno si heshiiskan heshiiska halka ku qoran fulintiis u meelmato waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya laba sanduuq oo keliya sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi xiro sanduuqa labaadna waa qowr siyaasa
كان مركا كاي ماتو وحان كوكا بكبين اياه عبد الرحمن محمد عبد الله دقا واحدة يستولي قرال كاي مارتي دقوي طولا صوت صارني انا يهرق كلاه وشي نوذي والله اقبلي مدعوين عايك حسانو بحرناي مدعوين تسكت لقيستانو بحرناي مشرح تسكت لقيستانو بحرناي كنت ومياه يسكي وصير محمد معاشتك لقيستانو بحرناي وحان كيو بحيا هذا كيغا ما نباري محمد حاشوا ومك إساقنا نبقى آمين دونا دورشان ملع كوريلا وما أنت نبقى آمين نبقى آمين محمد آدي أتبع المعزتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.